محكمة عيد مدى قلب كسيدا يا سوق بقبيسي دقيسي دعوت لو هيستو فرحان محمود حرالية قود محكمة عيد مدى قلب كسيدا جنرال عبد الله بول كمي يا محكمة ويديستين إذا سنها لقو حكم عقاب وغلنتا وحنوعد إن إذا سنو ويهينين خطرة ومدى خطركو واستعمالي كروجية بضان وننك أودي أساقو الشباب شبابكو أي أدورتين inu ciidanka dawladda dhex galo isoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo kadibna ciidanka dawladda oo hoggaamiyo oo uu ku hoggaamiyo meel khatar u taalo oo shirqool ah waa nin khatar ku ah bulshada waa ninka awooda inuu laba waji isticmaalo wuxuu khatar ku yahay ummada Soomaaliyeed saadatan maxkamada sharafta waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay quraan aayadka quraanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay lagu xukumo wabillahi tawfiq abukaataha u doodayay eedaysanaha Ismaaciil Xalane ayaa maxkamada weydiistay in ay baabiiso eedeymaha xeerarinta ay soo jeedisay farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee ku soo eedeeyeen xafiiska xeerarinta maadaama uu yahay is soo dhiibay maxkamaddu waxaan ku codsanayaa farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 222 oo ah dambi ku waayay marka muujinta meesha la keenay iyo marqaatiga meesha la keenay maadaama ay is waafaqayeen mudane gudoomiye garsoorayaal waxaan codsanayaa in farxaan la siiyo xurriyadiisii sabab lolo cuskanaayo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya kaasoo aad dambi ku waayay maxkamaddu waa mahadsantahay ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto dhageysiga garmaqalka lidka ku ah eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana gaar ka soo saareysa wabillahi tawfiq Umar Yusuf Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho